السلام عليكم صاحبي الكل جيمبا ملك استوى دنقل السلطان هل كان هو جرا تي في قدوبدا حل جنا يكود دوان دونتان ورك نوحة كمدا مملكة بنتلان وقاضي طلاب الله يابل كديب مركي وكسو هرجستي هنان كدين عافين تا اي وقت جبدان اي كوب هنا يسود دولة فدرال كسوماليا dawladda boqortooyada Saudi Arabia oo dib u soo celisay markab xoola ka qaaday dakada Barbara iyadoo ku amartay Somaliland in ay warqada aqoonsiga ka soo qaadato dawladda dhexe ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dagaalka lagu jiray kooxda Al-Shabaab iyadoo digniin la xiriirta dagaalka Al-Shabaabna u dirtay shacabka Soomaaliyeed waxaad sidoo kale daawan doontaan dawladda isku taga Imaaraadka Carabta oo gargaar culus ku wareejisay dhigeeda Soomaaliya qodobada iyo wixii kale ee soo kordhay ayaan idin soo gudbin doonaa hadii Allaah uu dalii raali ka noqday diyaar garowba saaxiibayaan isku soo laabashada boormar kale daawadayaal halkani وغراتي في حسوسنا وهدية جوكتين حلقة سلادة سوق دا واجب كالي كساران ديبنا وغسو اللابو دا وشادة موقال كان اي نكو بلونا سيدة هرو نعيبا دا واتين مامول قبلاتكا بنت لانا يا مركي وغو رئيسي شاعيي ان اي كسو هر جيدان قرشاها اي دولة دا فدرال كي سوماليا كدون اي سو ان اي ديما عصب وغهشو دلالكا ديقاها بحيا iyo heedaha caalamiga ah marka laga caafiyo deynta hadda lagu leeyahay wadanka go'aankani oo ah mid aad loo yaabay waxa uu sidoo kale ka soo horjeesanayaa in Soomaaliya laga caafiyo lacagaha deynta oo sanadihii la soo dhaafay ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay kaga mira dhalin lahayd wasiirka qorsheynta ee Puntland oo ka hadlayay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu warqad u diri doono deyn bixiyasha caalamiga ah si looga hortago arrintaasi oo ay ka soo horjeedo Puntland. Puntland ma taageerayso hindisaha lagu amaahinayo hay'adaha kala duwan ee huwan magaca dawladda Soomaaliya. Hindisahaasi waxa uu ka dhigi doonaa in carruurta Soomaaliyeed ay deymo badan ku yeeshaan deyn bixiyasha caalamiga ah. ayuu yiri wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay waqtigan ay ka soo horjeedaan in Soomaaliya laga caafiyo lacagaha deynta ah ee lagu leeyahay taasi oo tilmaamay in wax uu san ka soo gaari doonin deegaanadooda sida darteedna Puntland aysan wax faa'iido ku qabin midaasi maru hadlayay waxa uu yiri deynta la sheegayo in laga caafinayo Soomaaliya waxba Puntland kama soo gaarin dhammaan waxa cuntay koonfurta hadda deynti in la caafiyo mid cusub la qaato ayaa la isku dayayaa deynta cusub ee la qaadanaya ayaa lagu qaadanayaa waa inaga mana doonayno midaasi inay hirgasho ayuu tilmaamay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa waan diidnay in aan qayb ka noqono waynu ka soo horjeednaa in deynta Soomaaliya laga caafiyo sida ay hadda tahay waana diidanahay in magaceena Soomaaliya lagu qaato deyn cusub annaga waan waxba ka ogeyn oo masaakiin ah waynu ka soo horjeednaa dowlad ahaan ayuu tilmaamay wasiirka u hadlay maamulka Puntland hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli uu si habsami leh u socdo barnaamijka deyn caafinta Soomaaliya isla markaana dawladda federaalka ay qorsheynayso soo qaadashada deyn cusub iyadoo adeegsanaysa nidaamka cusub ee indhaha beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabayaaqada sanadkii hore waxa uu shaaciyay in dawladda Soomaaliya ay qaadanayso boqolaal bilyan oo dollar taasi oo lagu hirgelin doono mashaariic horumarineed sida isbitaallo iyo iskuulo waaweyn guud ahaan dalka oo dhan 5 bilyan ayaan la tacaalaynay muddo sanada in la ka caafiyo boqolaal bilyan oo deyna ayaan qaadan doonaa ileena dalka in aan dhisno ayaynu u baahanahay waxaan gelinaynaa deyntaasi meel dakhli ka imaanaya
oo la iskaga gudi karo ayuu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya barnaamijkan deyn caafinta waxa waqti badan galiyay oo dadaal kan la mid ah ku bixiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo raisul wasaarihiisa xasan cali qeyre kuwaas oo iyagu bilaabay barnaamijkan ee xoogiisa waxana hadda meel gabangaba maraya hanaanka deyn caafinta oo la filayo inuu soo gabangabo sanadkan 2023 hasa ahaatee go'aanka Puntland ayaa suuragal ah inuu carqaladeeyo hanaanka deyn caafinta bangiga adduunka hay'adda lacagta adduunka iyo dalalka beesha caalamka ayaa aad ula dhacay qaabka ay dawladda Soomaaliya u wajahayso een hanaanka deyn caafinta iyadoo buuxisay inta badan shuruudihii looga baahnaa si looga caafiyo lacagaha deynta ah ee lagu yeeshay waddanka Soomaaliya go'aanka Puntland oo dad badani ay u arkaan mid aan laga fiirsan ayaana carqaladeynaya hanaanka danta guud ee ummada Soomaaliyeed maadaama tani aysan ahayn wax cid gaar ah loogu xaglin karo iyadoo Puntland cuskanaysa khilaafka hadda kala dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Puntland Saciidin ayaan ka qayb galayna shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed isagoo ka biyadiiday inuu tago halkaasi maadaama uu khilaafka kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan Jubaland Axmed Mudoobe oo ay horey saaxiibo u ahaayeen dani ayaana taa beddelkeeda u safraya dalka Itoobiya si uu danihiisa gaarka iskaga sii wato wakiilada beesha caalamka ayaana ku guuldareystay inay ku qanciyaan Saciidin inuu tago shirkaasi isla markaana uu soo gudbiyo tabashadiisa iyo waxyaabaha ay isku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhagaha ka sii daystay qeyladhaanta Puntland oo doonaysay in la koolkooliyo isla markaana loo sameeyo wax waliba si meesha looga saaro khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib markii madaxtooyada maamulkaasi warqad ay soo saartay lagu sheegay in ay xiriirkii wada shaqeyneed ee dowladda dhexe joojisay una dhaqmayso sida dal madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya madaxweyne Saciidin oo kaalin ku lahaa guushii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray madaxtooyada 15-ka bishii May ee sanadkii hore ayaa rajaynayay in tixgelin weyn la siin doono marka ay timaado xilalka uu magacaabayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore waxa uu doonayay kursiga raisul wasaaraha kaasi oo u wareegay dhanka Jubaland la tashina lagala sameeyay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudoobe halkaasi oo ahayd meesha ay ku kala hareen tani iyo Axmed Mudoobe waxaana mar kale Saciidin uu doonayay in shaqsi isagu wato laga dhigo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya balse mar kale ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka siiyay dhanka Jubaland halkaasi oo ka soo galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed madaxweyne Saciidin ayaana si laba jibaaray caradiisa waxaana uu soo saarayay muddooyinkii la soo dhaafay go'aamaystaba jooga oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo Puntland ay ka afduubleynaysay qorsho waliba oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqdo dhinacyo kala duwan oo isku dayay inay dhexdhexaadiyaan labada dhan ayuu ku gacan sayray madaxweynaha Puntland Saciidin isagoo doonaya in uu u soo jilbaandhigto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qanciyana Puntland waa hagaag dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku amartay ganacsatada reer Somaliland inay warqadda ogolaanshiyaha ka soo qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay doonayaan in dowladda Sacuudigu ay aqbasho in dalkeeda la keeno xoolo laga soo raray ee dekedda magaalada Barbare ee Soomaaliland wareegta ka soo baxday boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dowladda Riyaad ay amartay in dib loo celiyo markaba xoolo ka qaaday dekedda Barbara oo tagay gudaha dalka Sacuudiga wareegtada dowladda Sacuudiga oo ku qornayd afka carabiga ayaa sida tani ahayd ujeedo celinta rarka markabka Trustiwan eena ku socota maamulaha guud ee fulinta dekedda Jidda taliyaha amniga ee dekedda Jidda
maamulaha guud ee canshuuraha dekedda Jidda kadib tixraacyada waraaqaha kor ku xusan waxaan mudane idinku wargelinaynaa soo gaarida markabka Trust One ee ka yimid dalka Soomaaliya oo sida 1604 neef oo geela kadib markii la fiiriyay lana hubiyay dokumentiska la socda rarka xoolahani waxa cadaatay sida tan shahaadooyinka caafimaadka xoolaha ee la socda rarkani kama tasdiiqsanaa xagga wasaaradda mudane waxaynu ka rajaynaynaa inaad fiiriso ina kuna amarta cidda furan in rarka markabkani lagu ciriyo meeshii uu ka yimid maadaama shuruudaha ina uu san soo buuxin warqadda waxaa ku saxiixan dhaqtarka maxjarka xoolaha ee dekedda iyo maamulaha maxjarka xoolaha iyo beeraha ee dekedda Jidda ee Islaamiga ah markabkani uu ka shiraacday dekedda Barbare ee Soomaaliland una rabnaa ganacsato ka soo jeeda Soomaaliland ayaan wadanin warqadda ogolaanshiyaha iyo caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama dowladda Sacuudigu aanay aqoonsanayn Soomaaliland una garanayso qayb ka mid ah jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sida ku xusan warqadda Soomaaliland xitaa waxaa loogu yeeray Soomaaliya marka la tilmaamay halka uu ka soo ambabaxay markabkani siday xoolaha ee gaaray dekedda Jidda markabka ayaa la sheegay in hadda lagu amray inuu dib ugu laabto dekedda Barbare uu ka soo shiraacday halkaasina ku soo celiyo xoolihii uu ka qaaday Soomaaliland iyada oo mar kale lagu amrayo ganacsatada inay warqadda ogolaanshiyaha u raadsadaan magaalada Muqdisho talaabadani ayaa dhabarjab ku ah Soomaaliland oo isku aragta dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale muddo 30 sano ah raadinaysay inay ka mid noqoto wadamada fadhiya qaramada midoobay hase yeeshee aan ku guuleysan inuu aqoonsi caalamiya siiyo mid ka mid ah wadamada caalamka Sacuudiga ayaana sanadihii u dambeeyay xiriir dhow la lahaa Soomaaliland iyadoo horey ay u dhacday in maraakiib ka tagtay Soomaaliland oo xoolo siday ay si toos ah ugu xirteen dekedaha dalka Sacuudiga iyadoo aan shuruud looga dhigin warqadda dowladda dhexe ee Soomaaliya balse xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa isbeddel ku yimid doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay ee 15-ka bishii May wixii ka dambeeyay maadaama siyaasadda Carabta iyo Soomaaliya ay baaxad degaysay muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dalka kaliya ee uu kala baxay wadamadaasna uu ahaa wadanka yar ee Qatar waa xagaag saaxiibayaal dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay gulufka dagaal ee lagu jiro kooxda Al-Shabaab wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa digniin cusub ka soo saaray dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda gagixisada ah ee Al-Shabaab Al-Cadaala ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga digay in kooxda ay la sameeyaan nooc kasto oo la macaamila isla markaana ay feejignaan dheeraadaha ka muujiyaan weeraradooda wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciqaab adag la marsiin doono cid walba oo lagu helo inay ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab ama garab u noqoto dowladda waxaa ka go'an in si adag loo ciqaabo cid kasta oo khawaarija iyo khawaarij kalkaala sida awgeed waa in aan dhammaanteen ka feejignaano dhagartooda kana dheeraano nuuc kasta oo xiriirkooda ah alle ayaa mahadsan ayuu yiri wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee waddanka hadalkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa imaanaya xilli na maalinkii shalay xukun dil toogasha ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku fulisay 3 nin oo 2 ka mid ah lagu helay la shaqaynta Al-Shabaab iyo dhaqtarkii dilaaga ahaa Maxamed Cabdi Nuur Ajiro dhaqtar fanaaxa kaasi oo isaga qudhiisu dad badan ku dilay gacantiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey uga digtay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed inay ka fogaadaan talaabo kasta oo caawin karta Al-Shabaab
gaar ahaan la xiriirta dambiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka rayidka ah ee hubka qaatay ayaa tan iyo markii waddanka ka bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku ool ah iyadoo kooxda lagala wareegay deegaanno Horle oo ay sanado badan gacanta ku haysay lagana saaray meelihii ugu badnaa oo ah koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayaana ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka rayidka ah ee hubka qaatay ayaa tan iyo markii waddanka ka bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku ool ah iyadoo kooxda lagala wareegay deegaanno Horle oo ay sanado badan gacanta ku haysay lagana saaray meelihii ugu badnaa oo ah koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka soo dejisay gargaar mucaawimo ah oo gaaraya 800 tan. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dekedda magaalada Muqdisho kula wareegay gargaarkani oo kala wareegay safiirka dowladda isku taga Imaaraadka Carabta Danjire Axmed Jumca deeqdani gargaarka ahayd. Deeqdani dowladda Imaaraadka ayaa iskugu jirtay qaybaha kala duwan ee raashinka waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha iyo colaaddu ay saameynta ku reebtay sida ay shaacisay hay-adda Zodma. Sidoo kale waxaa la gaarsiin doonaa mucaawimadani oo loogu talagalay shacabka ku nool deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Soodma ayaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uga mahadceliyay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed isaga oo ballan qaaday inay gaarsiin doonaan dadkii u baahnaa ee guud ahaan ku sugan waddanka. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa dhankiisa sheegay in ka dowlad ahaan ay ka go'an tahay caawinta walaalahooda Soomaaliyeed isla markaana ay sii wadi doonaan taa kulaynta bini'aadanimo. Imaaraadka ayaa sidoo kale kala bishii Agoosto ee sanadkii hore Soomaaliya keenay deeq ka koobnayd 40 container oo ay ku jiraan raashin kala duwan oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu sida baan u sameeyeen. Deeqdani ayaa waxaa xilligaasi la wareegay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha kadib markii ay muddo 7 bari ah ku xayirnayd dekedda Muqdisho iyadoo la isku qabsaday cidda maamulaysa gargaarkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro daran iyadoo dad gaaraya 1 milyan oo qof ay ku barakaceen. Sidoo kale waxa ay naafaysay dalagyadii iyo xoolihii ay ku tiirsanaayeen dadka reer miyiga ah ee Soomaaliyeed kuwaasi oo tuulooyinka iyo magaalooyinka u barakacay si ay nafahooda ugala raadiyaan ajeenan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa. Nabadeed.